السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تو عنا ونكسنا خير تقالي جمعك سنك تعلي سكتوا ولكن هلا ورع وبروي دله هذا دمتو كيردو مربي نلاش دانتاي قدو كابحدا كرون نلاش قار كده ونلاشه ونلاش نكلا أي نقص عنا نلاشين أيه أيهن إله هو بريكا كديجين وحقق تام خلك كجاي ما ضو وحنكو قصليا وحد أجرة بعد للي هو برانك ونحشين أي بعد عطا وعشان كذي فيهما إياه خطر إديمتيس كوكس هون نقدان روني نلاشين هو برانك أما كده بحد أنا إلى هاي فشلية إنه قبر دكوا عياري وتس مركا تدك مركا يسوي شيئا وحي أورين كري وين ونحشين ونسهيني وأنا راح كراي تسي أورين كري ويا وحقق إن واحد دون إياه مركا إنه مقاك إلى دعوتان كسر دو جنالك أذورالي Ado maasan ee waa ku dhawahay kanaalka ee masha Allah horta ee kanaalkan aad baan wax badan ugu xiisay ee marnaana oo soo naabtay masha Allah ee kulli kama maqnaanayo wax badan kama maqnaanahay laakiin hadaba waxa ku soo laabtay ee asxaabta waxaan leeyahay in muuganiinta ahay indas noo jooji bakh bakhdan habadinin su'aal araba oo dhor ah ilaa ishan su'aalad inaan ku weydiyo sidoo kale dalo ugu jooji baqbaqda iyo dhaqdhaqda yaray wiiri shan su'aalo qoraday ku waydiyo ninka inen magayda gurac kaga daanaysto kashigaad cunaysiyo waxaad gaacsanaysa cidda ay ka go'an tahay gabadhaada weeyaan waayahay warasax baa ka dhacaya laakiinse waxa ayaan dara ah dadka aniga igu xiran inaan inta break sameeyo aniga aawaday dad u caayaan aniga aawaday dad ugu gafaan committee dad ugu jafaan deedna ayraado adeer qofka heshiis baan ahayn dhexdeeda soo gelin oo dadkii committee asxaabta ay teamkayga aha wax suuragal ah in iga dareeraan ba cidda wax ku ahay waayage ay ku socon nabad een jawaab ani waa bixi ama waan bixin karaa laakiin ma bixinay marka jawaab soo si ama jawaab nabad si dhamaanteen jawaab soo si soo had soo had jawaab soo si say lugu leedi jawaab soo si amana wada si dhamaanteeba waayahay een inaad waxan leeyahay hasha labada geed jicil hadba geesu carartay midna gaari weeyday macnaheedu marna geedka ku oraday markii in yar u jirta ka soo noqotay ka kala ku oraday dana ka soo noqotay markii labada geed jicil hadba geesu carartay midna gaari weeyday laba gabi dhexdooda waraabe ku qowraha macnaheedu laba nin dhexdooda haddii aan ahaan aad ku dhex jirto waxa dhacayna aad garanaysaan macnaheedu waxa ay noqonaysaa adiga sharaftaada ku dhex baabaysa waana ku dhex dhabaabaadayde sharaf dhimantay hadaan maqashayn waa sidan oo kale maan gaamnimo hadaan maqashayn waa kan oo kale lakiitay barnaamijyada weeydeen dad baa muqaal bixiyay xishood aqli yeelo inaan hablaha ku ciyaarin hablaha mustaqbalkooda brain kida wax isku fal ummado dhan baa ku lahayd inta muqaalada ka soo diyaarsay waxa ka badan inta runtii committee wax kugu sheegtay een waran dad badanaa waxay yiraahdeen masaar yaa masaar ka horta ay qaybo badan u yeelan kara jacayl aan loo masaari kara walaalnimo aan loo masaari kara saaxiib aan loo masaari kara een walaal uu noqon kara saaxiibtinimo noqon kara masaarku arma waxa aragteen walaal isku masaayira way ma aragteen masaaxiibisku masaayira aragteen saaxiibka aniga saaxiibkaadu inaan guursado ma masaayiraa ahay jawaabtaada waa helni waan ku qanaanay sidoo kale waan ku maasantahay qaabka aan ugu jawaabtay su'aasha kale aan ku weydiinay wax waaye saa ognahay fiidiyowyada intay socdeen dadaa dhahay kamaal een gabadhan waxa isku raasadaa views ama een subscribe waaye adiga afkaagu ma tahay nooga cadeynin inaad ku raadsan sana miyaan aanu dareemayn maxoolaanu nahay fiisood ku raadinaysay warar hadalka hadalka lagama gabado waxaan madax gali maayo noloshayda break ma gasho noloshayda hadana waa break bay ahay taas anaga nagu maad lahayn dadka kugu xiran baad ku lahaydeen waayahay ee horta muqaalka reaction horta kasan ku deynaya laakiinse horta marka qof barnaamij aad la diyaarinayso wax qurux badan si akhlaaqiyana inaad dadka wax ugu soo gudbisaan waxa jira muqaal Isma anagu aan wada duubnay channelkeedana ku jira sidaan wuxuu wada duubnay ama saan la duubiyay waad arkaysaa dad muqaal dib soo daawataan waa dareemaysaan haday ooyeyso iyo haday faniinto marna ma tan soo qabto xitaa aamo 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 marna ma tan xuqta ku qabto no xishmad iyo sharaf bay ga mudan tahay dhaqan ahaan iyo diin ahaan ba mid kale ee meesha taala waxa weeye ragu ayaga ka masuul ah dumarka meel kasta oo ay joogan hadeeg laakiinse wax sharaf darro ah ina sharaftiini iyo karaamadiini aad fiisiisateen taasina waxay noo cadeynaysa maagaamnimadiina waa hagaag
mid labaad mu waxyaabaha dhabta ah ee jira miyad baray ka dhigteen suwaliidiisiisii anyway muqaalkani waxa uu mudnaan runta dadba idii sheego waan heshiinay tiina ma lama sameeynin oo waxay noqotay in ayagu heshiinin ee runtii ay yiraahdaan shirkadu break baahad markii ay heshiiyeen labadoodu soo daystaan yiraahdaan arin aan isla ognayn baahad taas macnaheedu waxaan u arkaa in iyadoo inaan ah waliba iyadoo inaan ah oo loo damqanayay oo sharafteeda loo naxayay ilo qofna sharaftiisa halkaan muu keenine in ayadu garan weyday qiimaha ayadu ay mudnayd macnaha sharafteedu ay garan weyday ma waxaad markaa views siisatay oo subscribe ku doorsatay sharaftaadi gabadhnimo marka aad leedahay talabaad seediga colaysan walaasha ma hubtide cid aad leedahay walaalaanay waayo ku sheeganaysa iyad walaalatiin bano sheeg mid labaad markaad leedahay seedi waayo ninka ku qaba bano sheeg taanaadan laga sugaya ninkaas ay qaba soo dhe markaad leedahay walaalna cid aad leedahay walaalaan u nahay noo sheeg labaad salmaay labadeen ma kanu ku soo garaacay aan ku lahaa waxay waxaan aad wadaan ma waxa slog team ba malahayd kamaal sharafteedu wixii taa ku ciyaaray oo dadkii wiigu soo jeediyay kadibna waan ka difaacay waxaan ku yidhi dadkii break noloshayda break ma gasho hadii shalay hadii waan istifaacay dadkiina afkaaga aad kaga tiri noloshayda break ma gasho hadana wajigaad ku soo horistaagtaad ku leedahay hadana break bay ahay what mean bal ka jawaabta imisa qof baa tahay sharafta lama iibsado lacagna lama siiyo karaamada haybad alle ku siiyay habeen la iska ma qaadabaalay sharafta iyo karaamadana lama iibsado midda labaad ee meshta lana wax weey sharaftaadi iyo karaamadaadi ilaahay ku siiyay qof waliba isaga iska qaada waad iska qaadan wiilana waxa sabab u noqday inaad labo qof dhixdood adigoo inaan ah marba mid aad ku orado oo marba midka aad ku ordo ma ay ka kale aad tiraahdo break ayay ahayd aad iyo aad baan uga xumahay taas macnaheedana jawaabteeda waxa aad ka dheehan kartaan markaad muqaalka soo duubteen dadku falcelinta ay idiga bixinayaan marka cidda booyda aaminaysa horta ma jirto muqaaladii idinka laftigiinu aad mana lahayd waa break marna ma ahayn break annagoo soo bardhig ku samayn doona markaad waanatiin iyo markaad saxsantiin waxaan idin oran lahaa qirta in leedii heshiisiyay oo dhixdiina la galay mid labaad markuu kama leeyahay dadka ku leeyahay aniga ila soo hadlaana fiiriyo idin siinaye waxaan oo kale fiiriyo maaha youtube kan kaaga soo horeynay adiga horta baan fiiriyo sameeyayni adiga hortaana imka waanu samaynaa ayaa baa maasatiin ilaahay aqliga ha naga geliyo madaxda maskaxda aqliga ha naga geliyo laakiin ilaahay aqliga cagaha naga ma geliyo madaxa iyo maskaxdu ilaahay naga aqliga naga geliyay waanu garan karnaa qiimaha aanu leenahay waxa sharaf aan naga na dhimaya anaga oo nina ayaa sharafteeda ilaashana marka waa ayaan darro adigoo inaan ah inaad sharaftaada ilaashan weydo dadku in badan way lahaayeen maxaa inanta wax ugu sheegi weydi laakiin si bareef aan kuula soo hadlay oo wax kuugu sheegay haddana intan si bareef aan wax ugu sheegay baa intii meel soo istaagtay haddana tiri noloshayda bareef ma gasho si haddana intii soo istaagtay bay leedahay noloshayda bareef ayay ahayd ilaahay ha ku caafiyo ayaan ku leenahay bye bye.